dowladaha Saudi Arabia, Imaaraadka, Masar iyo waddanka Bahrain ayaa soo saaray qodobo ay shuruud uga dhigayaan in uu dib u soo laabto cilaaqaadkii ka dhexeeyay waddamada Qatar iyo dowladahaasi. 13 qodob oo ay soo saareen ayay shuruud uga dhigeen in dowladda Qatar ay fuliso haddii la doonayo in uu dib u soo laabto cilaaqaadkii ka dhexeeyay waddamadaasi iyo dowladda Qatar. 1. In dowladda Qatar ay xiriirka diblomaasiyadeed iyo dhinaca militarigaba ay u jirto dowladda waddanka Iran. 2. In sida ugu dhaqsiyaha badan ay u xirto gebi ahaanba albaabada iskugu dhufato saldhigga dowladda waddanka Turkiga ay ka siisay gudaha waddankaasi Qatar. 3. In ay joojiso dhammaan xiriirka ay la leedahay ururada argagixiso iyo kuwa xagjiriinta ah sida ururka ikhwaanul muslimiinka, ururka ISIS, alqaacida, fatxul al-sham iyo ururo kale oo argagixiso oo ay sheegeen inay ka mid yihiin ururka xisbullah, waxaana ay sheegeen in gebi ahaanba looga baahan dowladda Qatar inay xiriirka u jirto ururadaasi. 4. In ay gebi ahaanba joojiso taageeradii ay siin jirtay shakhsiyaadkii iyo ururadii loo aqoonsaday inay ahaayeen argagixiso, kuwaasi oo ay soo saareen 4 dowladood ee kala ah Saudi Arabia, waddanka Bahrain, waddanka Masar iyo Imaaraadka Carabta. Waxaa sidoo kale qodobka 5aad ah in ay soo gacan geliso shakhsiyaadka lala xiriirinayo argagixisada ee laga baadi goobayo gudaha waddankaasi Qatar inay ku sugan yihiin la aaminsan yahay lagana doondoonayo waddamada Saudi Arabia, Imaaraadka, waddanka Masar iyo waddanka Bahrain. Waxaa sidoo kale qodobka 6aad ah in gebi ahaanba albaabada la iskugu dhufto TV-ga Al Jazeera iyo dhammaan xarumaha hoos yimaada TV-gaasi. 7. In ay faraha kala baxdo dowladda waddanka Qatar arrimaha siyaasadeed, caalami iyo kuwa kale ee ay leeyihiin 4 waddan ee Saudi Arabia, waddanka Imaaraadka Carabta, waddanka Masar iyo Bahrain. Waxaa qodobka 8aad ah in magdhow ay ka bixiso dowladda waddanka Qatar wax kasta oo ku burburay iyo dadkii ku dhintay qalalaaso kasta oo ay ku lug lahayd dowladda waddanka Qatar. 9. In dowladda Qatar ay u hoggaansato waxyaabihii lagu heshiiyey heshiiskii waddamada Golofka iyo kuwa waddamada Carabta ee sanadkii 2014. 10. In ay soo gacan geliso cid kasta oo ku lug lahayd arrimaha siyaasadeed ee ka dhacay qaar ka mida waddamada 4 ah oo la sheegay in ay ka doonayaan waddankaasi Qatar, gacanna in ay siiso oo dhinaca xogta ay kala wadaagto waddamada 4 ah ee dhowaan xiriirka u jiray waddanka Qatar shuruudahanna soo saaray. 12. In gebi ahaanba albaabada ay u laabto oo ay joojiso dhaqaalaha ay ku bixiso xarumaha warbaahineed ee sida aadka ah u daneeya arrimaha Bariga Dhexe ee taageera aragixisada iyo falalka kale ee ka dhacaya Bariga Dhexe iyo siyaasadaha looga soo horjeedo xukuumadaha ka jira gobolkaasi. 12. In qodobadaasi muddo 10 maalmood ah ay dowladda waddanka Qatar ku aqbasho ugana soo jawaabto haddii qorshahan ay ogolaato oo ay ku heshiiyaan waddamada 4 ah iyo waddanka Qatar. Waxaa dowladda Qatar iyo waddamadaasi warbixin ay ka soo saari doonaan sanadka ugu horeeya bil kasta. Sanadka ku xigana waxa ay soo saari doonaan 3 bilood hal mar, halka 10 sano ee xigtana ay noqon doonto in sanad walbaaba hal mar la soo saaro warbixinta iyo waxyaabaha ka hirgala heshiiskaasi.